مدن آد بان نقوم هذا علينا هنا استنفر فرصة ما أنتنا أي نقطة ما علينا أي نو كهاد الدونو ظروفها أبارها يو حالتها هي وطن سوى شهادة كدل كني بده هني دت كني بقى إن وحن دوني هنا بده قالوا فكرة ده إذا ما كلمة ده ما أنت إن أو آد شكتي هنا نقطة تان هو وربحين يو خلق هذا شو سيدنا الله سبحانه إن سنة كان جوجين الرافعي جوفي على مهرين تيرنا مرة عين مالا بدن واحد عظيم هذه أهل سبوق بوري أو ماله حوجا رو كي كده إن ده كأي مرة هرب وسوق بورين حوجا جدي هاي اللي هلاينا مركب عكت المريء وحكروا شفتة مالها قاركود إن عيال شواوين بيو هاي أهدي أهل وقفوجين مركب قاركود تدبات الكيلومتر اللي حدا الكيلومتر لا صعده waxa kale oo jirta gaadiid kale isticmaala inuu yahay gaadiid aad u tiray yar aadna u jilacsan oo wadooyinkii oo go'ay aan mari karin waxa kale oo jira gudoomiye dhibaatooyinka hadda dadkeena haysta in aanay suuragal ahayn inay helaan dhaqaale kaas oo ay markii hore ku tirsanaan jireen xoolaha oo laga iibsado xoolihiina iibkooda aanu jirin waxa kale oo jirta in aan wax soo saar xagga beeraha ah jirin oo cunto u keydsan dadka aanay jirin duruufaha jira waxa ay keenayaan xarunada iyo caafimaad darada laftigood gaar ahaan dadka waaweyn iyo caruurta yaryar iyo dumarka inay hadaba bilaabmayaan waxa la soo sheegay meelaha qaar kood inay dadku dhinteen abaaraha daraadood waxa xaqiiqo oo jirta dad badan oo reer miyiga u badan inaanay haysanin shirin ay biyaasistaan sida aynu la soconno adiguna aad tilmaantay gudoomiye xukuumaddu waxay soo dejisay hadda xukun muxuu ahaa gurma degdeg ah waxayna bilowday inay la shaqeeyso dadka waxa ay la qaban karto laakiin runta iyo xaqiiqada ka jirta dhulka waxa weeye resource ka yaala ama waxa ay xukuumadu geyn kareysay inay tahay wax aad iyo aad iyo aad u yar xataa aan koobi karin tuulooyinka iyo deegaanada wax afka laga cabo kaliya waxa aan doonayaa inaan baraarujiyo abaaruhu sidoodaba sida ay dadka u galaan marka hore ilaa saddex heer bay maraan heerka koowaad waxa weeye in abaari dhacdo oo dhulku qallalo oo cawsku yaraado biyuhuna ay yaraadaan waxay keentaa haraad iyo gaajo haraad iyo gaajo marka ay timaado waxay keentaa xanuun dadka u yimaada ilaahay ha inaga hayo iyo xoolaha taasoo dabadeedna gaadhsiisa inay xooluhu baxaan meel walba uu maaragtay xoolihii dhimanayay ay joogaan oo lagaga tago kadibna halkaas ay ka timaado wax reeda macaluul haddii heerka macaluusha la gaadho waa heerka ugu dambeeya waana meesha ay dadka iyo xooluhu waxa suuqmaan ilaahay naga hayo iminka waxaynu maraynaa xaaladii koowaad meelaha qaarkood oo run ahaan duruufaha jira darteed noqon karta xaalad adag waxaa laga yaabaa maanta abaaruhu si rasmi ah waxay u bilaabmeen iyo bayraamiska bishii January waxaynu hadda ku jirnaa bishii labaad labada bilood dad aan waxba haysan oo aan hanti ay iibsadaan haysan oo aan biyo haysan oo caruur yaryar iyo waayeel iyo dumar uur la iyo cid walba haysta xaaladooda waynu qiyaasi karnaa maanta oo bishii labaad la galay bishii saddexaad aynu ku sii soconno waxaynu rajaynaynaa bisha saddexaad haddii alla ka dhigo afraad iyo shanaad buu inta badan roobku intiisa badan uu da'aa in ilaahay subxaana wa tacaala raxmada inoo soo dedejiyo laakiin xaaladda aynu ku jirnaa waa xaalad adag oo u baahan gurma degdeg ah marka waxaa soo jeedinayaa gudoomiye mudanayaal oo aan ku daray arrintii uu soo jeediyay labadii xildhibaan iga horreeyay kow maadaama uu waddanku ku jiro xaalad degdeg ah xaalad gurmad in golahan la xidho oo la joojiyo oo aynu ka qayb galo gurmadka abaaraha waxaa soo jeedinayaa in aynu gudano waajibkeenna dastuuriga ah ayna saaran oo ah inaynu nahay codkii dadka iyo metelaadii dadka oo aqal isku keenay halkan lagu soo ururiyey inaynu nahay dadka laftigiisii oo hadlaya waa inaynu noqonaa dadkii oo hawlgelaya oo dadka wax u qabanaya waxaa runtii gudoomiyuhu soo jeeday inaan la dhalinin xukuumadda ma jecli inaan cidna dhaliilo laakiin xaqiiqatan waxa weeye wada shaqaynteenna waxaad moodaa inaanay aad u xoog u ahayn waxaanay taasi keentay in xubnaheenna baarlamaanka ay u muuqato inaanay gudan karin waajibaadkii saarnaa gaar ahaan degaamadii laga soo doortay inaanay sax u gudan karin xataa information sugan sida aynu helay adag tahay marka waxaan soo jeedin lahayn inaanu qaadano door hoggaamineed
door hoggaamineed oo aynaan cidnaba uga hafrinaynin cidnabana u daba joogsan inaynu tagno goobihii dadku ay ku dhimanayeen, ku haraadayeen, xooluhu ku bakhtiyayeen, ku gaajoonayeen, inaynu la haraadno oo la gaajoono oo waxaynu ku tari karno xataa iyagoo la abaaburana ha noqotee aynu goobta joogno ilaa iyo inta raxmadda Ilaahay laga helayo subxaana wa tacaala. Waxaan ku darayaa qodobkii uu soo jeediyey Jamaale ahaa in maaragtay wax la abaabulo. Waxaan ku darayaa inaynu samayno barnaamij telefaysida oo telefishinada ka baxa oo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo culimada iyo ganacsada iyo cid kastaaba ay hoggaamiso dadka miyigii jooga wax laga soo duubo, barnaamijkaas oo fundraising joogta ah loogu samaynayo oo midaysan ummadda haraadan ee gaajaysan iyo xoolaha baqsiyaya. Waxaan ka faa'iidaysanayaa fursadan la siiyey inaan soo jeediyo fikrad horeba aan u qabay oo ahayd in goluhu uu sameeyo hay-ad samafal oo golaha hoos timaada, taasi oo aynu si joogta ah qaadheenkeena ugu ururin karno xaaladaha kolba markaa taaganna aynu wax kaga qaban karno, lana kaashan karno hay-adaha kale ee waaweyn ama xukuumadda ama ciddii kale waxay nagu taraysaa inay wax nagu soo kordhiyaan si arrimaha inaga si gaara inoo saaran aynu u gudanno waajibaadkeena, maadaama aanay xubnaheennani ahayn golaha jooga dad iyagu kharash ama dhaqaale ama bajad maamula. Baahi kasta oo la soo gudboonaata oo ay tahay inay wax ka qabtaana ay noqonayso oo keliya mushaharkooda yare kooban inay ku dabaraan. Intaa waxaan ku soo koobayaa arrinta abaarta.